munaasabadda ay ahayd mid uu xilka kula wareegay wasiirka xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo dhawaan soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Cabdinaasir Cadiid Maxamed oo ka dhacday hoolka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland xubno ka mid ah golaha wasiirada masuuliyiin Marti Sharaf iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxaana uu horeen madaxaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee ka soo qayb galay munaasabadda masuuliyiin iyo madax kale kuwaasi oo soo dhaweeyay wasiirka xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha isla markaasina Ilaahay uga baryay inuu xilka wasaaradda u fududeeyo kulankeenan ujeedadiisu waxa weeye inaan soo dhaweyno wasiirka xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Naasir waan aad ugu faraxsanahay inuu nagula soo biiro wasaaradda iyadoo kaftanaho maalintii la magacaabay baanu isweydiinay waanu garan weynay markii hore baan wasiir ku-xigeenka laynoo magacaabay muxuu ahaa goor dambe un baa nala yidhi degmooyinka Hargeysa ayuu mid ka yahay guddoomiye dhowr degmuu ka soo shaqeeyey in yaroo kalaa naloo raaciyo waxaa la yidhi waa ciidankii Sahra Tuugo marka halkaa waxaa nooga soo baxay inuu horta nin halgamaa yahay mujaahid daran inuu yahay waxaanu aad uga helay waqtigii adkaa Soomaaliland ninka Soomaaliland joogay waqtigii adkaa ayaa waqtiga haddana fahmaya tallaabooyinkii lasoo maray horumarka wuxuu wax badan dhaamaa mid qurba joog ahaado hadda xilka soo doontay oo aan xoogaa lahayn aan garanay marka waa nin duruufaha fahmaya waa in geeddi socodkii Soomaaliland soo martay iyo halgankii hore waa isugu xidhan yahay maantana u diyaaraa inuu halkii ka sii wado oo fursad heer wasiir xigeena helay marka waanu soo dhaweynaynaa waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawow wasiir ku-xigeen shaqaalaha wasaaraddu waa shaqaale jajaban laakiin duruufaha dalka maanta marka la eego xagga nabadgelyada iyo xagga maamulka waxaa jira caqabado badan maalin walba meel baa wax ka taagan yihiinoo gurmad ayaad nala geli doontaa insha allahu tacaala waynu ku guulaysan doonaa inta kale waxaan uga baxayaa wasiirada kan waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka ciyaaraha salaanka bacdi wasaaradda arrimaha gudaha hawsheedu waxay ku dhantay intii ay aamina ibraahim sheegtay aamina ibraahim waxay ahayd shaqaalihii aan ku soo gaadhay wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ahayn muddo aanan imika sheegayn taariikhdeeda laakiin wasaaraddan arrimaha gudaha ee maanta way ka adag tahay cabdinaasirna waxaanu sheegayaa awal buu adkeyn jirtay arrimaha nabadgelyada iminkana way sii ballaarato heer qaran bay noqotay ilaahay wuxuu kaaga baryayna inuu kugu asturo ilaahay wuxuu ka baryayna inuu kuu fududeeyo taada waxa weeye maanta waan ugu ficnay ladies first baanu nihi ladies first hawlihii waan horeysiinay taa quleedu waxa weeye wasaaraddii hawl ay gaadhay waan aad baan ugu farxay inaad mina ay noo furta hawsheena oo ay magaca shaqaalahan ku hadasho ana waxaan leeyahay saa inaad sheegtay wasaaradda arrimaha guduhu waxa weeye wasaaradda maanta u taagan wasaaradaha meelaha ugu fiican xagga waayaragnimada iyo xagga maamulka wasiirka haddaynu eegno wasiirka xogeenka cusub oo la keenay waayaragnimada ula xaggii shaqaalaha dowladaha hoose iyo hawshooda agaasimayaasha jooga waxyo agaasimaha guud intaba waxay sheegaysaa maanta wasaaraddu in hawsheedu u dhan tahay oy aad iyo aad wasaaraddu diyaar u tahay in hawsheeda qabsato oo culayska ay leedahay baa maanta madaxweynuhu siiyey ay mudnayd taasi waxay inoo sheegaysaa markaa inaynu dhammaanteen diyaar u nahay inu wada shaqeyno inagoo tiima geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Cadiid Maxamed wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha waxaana ka mid ahaa hadalladiisii waraaqa waxaan ugu mahadnaqayaa ilaahay subxaana wa tacaala oo mahad oo dhan iska leh marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee xilkan culus ii soo magacaabay marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa madaxdan sharafta leh ee goobta fursada kala duwan iyo shaqaalahan shaqaalaha wasaaradda iyo dadweynahan kale nagala soo qayb galay xafladda igu soo maamuusay xil wareejinta in ay igala soo qayb galaan intaa kadib waxa horta kulan nasiib wanaag arigayay ah wasaaradda la soo magacaabay si hore loo sheegay oo mid aan igu cusbayn oo horeba aan u joogi jiray muddo dhowr 20 sano ka badan horta aan ka shaqeynayay qaybada kala duwan
marka kulli waxay cusub noqon maysa horena waa loo sheegay imakana waan sidii hore ugu shaqayn jiray maga shaqayn doonaysa kasii ballaaran maadaama meesha meel sarsaan tigay marka hadal kulli ma badan maanta inooma yaallo oo wax badan sii odhan maayo arrinkii cabdigurena kadib inta imaam sidii maalin kala ka dhiganayaasa maanta maahay halkan waxaan ka ballan qaadayaa maanta ballan qaad maanta wey xaaladu la xilowdhowday si odhan maayo waxaan ka ballan qaadayaa in aan uga shaqayn doono wasaaraddan la keenay shaqadeeda ugu weyn doono sida ugu fiican ee ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan oo ku dheehan tahay cadaalad iyo maxay ahayd idaacadnimo. Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda uu madaxweynaha Soomaaliland u soo magacaabay. Aad iyo aad bay sharaf inoogu tahay guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha in maanta laynoo soo magacaabo oo wasaaraddan xilkeeda loo soo magacaabo wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir Caydiid. Wasaaraddu guud ahaanna ay maanta halkan uga soo qayb gashay si aad iyo aad iyo aad iyo aad u sharaf badan. Dhammaan shaqaalaha wasaaradduna ay halkan joogaan, anaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda sida ay uga soo qayb galeen iyo sida ay u soo dhaweeyeen wasiir ku-xigeenkeena cusub. Wasiir ku-xigeenku waa dhalinyaradii halkan kasoo gashay, ku soo waaya arkay intii ka dambeysayna muddadii hadda uu sheegay labaatanka sannadood ku dhow kasoo shaqaynayay wasaaraddan arrimaha gudaha, gaar ahaan degmada Hargeysa deegaanka iyo degmooyinkeeda kasoo shaqaynayay. Aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad buu halkan aynu ugu soo dhaweynaynaa. Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.